بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فرنتان يدعان يدبدران كان دشو صوماليا وحي نقضنا تفرين هذا كوبان، لكن تلوين كجرا يدعو أن يدعو عينينو مدحيرها عصو هي شعبي الصومالي مركز خريوة حربة مدحيرها إلى الخصوصية مدحير فرماجي إلى الخصوصية إن ما نبيه دور شدة صعتي كهر إيوه maalmihii ama maalintii doorashada laftigeeda, khaasatan habeenka ka horreeyey, shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogeen hal duco Ilaahay waafajiyey. Meel kasta ay joogeen, nin waxaa ka mid ahaa culummadii ama shuyuuqdii ama aa'immadii ama dadka waxgaradka ahaa oo ducaynayay, laakiin culummada kale iyo dadka caamada ducadooda waa dhegaysanayay, hal ducay ku ducaynayeen. saacada ka hor doorashada madaxweynaha intaan la bilaabin, waxaan wacay Soomaaliya, dad saraakiil sare qof ka mid ah ayaan la hadlayay. Waxaan weydiinayay jawiga oo shacabka, wuxuu yidhi shacabka oo dhan hal shay ku ducaynaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waa sarkaal, waa caam, waa culumo, wax garad qof kasto hal duco ilaahan wada waafajiyey. Ducadaas waxay ahayd: ilaahu kan roon oo khayrka ku jira, ilaahu ummaddaa u soo saar si uu u saaro dhibka iyo dhibaatada faraha badan ee ummaddan muddo dheer soo hayay, welina socdo. Qof magac sheegaya ma jira. ducadeedii ugu dambeysay meel ay ku qoran tahay intaan doorashada dhicin, meelo fara badan ayaa ku qoray social media, culumo badan way ku qoreen ducooyinkooda iyo waxgarad badan. Qof walba wuxuu dhahay ilaahu qofku doona ha ahaa qof khayr ku jiro. Khayr ku jiro marka la leeyahay hadal culus, qofaa shar wada. Qof wuxuu ku xukumayo ee khayr tahay oo ilaahay ka raali yahay. qof ummaddaasi khayr u horseedayo waa shar u horseeday. Marka maalintii aad soo baxday, dadka qaarkood ma fileen inaad guulaysan doonto. Dadka qaarkood tafsiiro fara badan ay sameeyeen. Waxaa la filayay dadka qaarkood inay guulaysan doonaan, ama dadka qaarkood waxay isa siiyeen iyaga inay kursiga leeyihiin. laakiin kursiga ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh. qofku u qadaro ayuuna u dhiibanaya ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuuna ku imtixaanaya. shalay waxaa kuu bilowday madaxweyne farmaajo galaaskii imtixaankaa fadhiisatay. imtixaan dheer ayaa ku sugaya ardayga. markuu imtixaanka galayo waxaa lagu yaqaanaa wuu soo diyaar garoobaa, wuxuu kaashadaa cid kasto iyo buug kasto oo imtixaankaas uu ku heli karo. A waa darajada, ama B markaad hesho ilaahay idinkiisa ummaddana kuu ducaynayso, ilaahayna uu raali kaa noqonayo jannadaada la shaqaysatay. Waxaan kuu rajaynaynaa ilaahay idinkiisa inaad aada heli karto. B xitaa ma dhahayno anaga, markasta Soomaalidu waa ambishan dheer tahay, saasaan kuu rajaynaynaa. Madaxdii horena markay soo galayeen madax noqonaysa waa ugu ducayn madaxweyne Shariif. dadkii ka qayb galaa ka mid ahaa kulankii halkaa loogu qabtay, labadii dardaaran aan siiyeen waa kuu sii horumarinaya. Khulafaa Raashidiin Khaliif ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddaad aragtaan in shareecadii iyo waddadii Ilaah aan ku taagnahay garab ii noqda, haddaad aragtaan inaan ka leexday faqawimuuni tuusiya yaa laga aas.
markaasi nin ka mid a shacabkiisa istaagay wuxuu yidhi siraatu lmustaqiim waddadii ilaahay haddaad saaran tahay oo kitaabka ilaahay iyo sunnada ah oo ku taageerayna, wuxuu yidhi haddaan ku aragna inaad ka leexatay waddadii ilaahay musawibuka bisayf, saasuu yidhi seeftaan kugu toosanayna, ninaa carooday xitaa, ninaa carooday oo dadkii ka mid ahaa saas amiirka ula hadla. Laakiin amiirka u jawaabay wuxuu yidhi alxamdu lilaah aladii jacala fii qowmi cumar man yusawibuhu bisayf, ilaah baa mahad leh shacabka cumar ka soo dhex saaray ruux hadduu cumar khaldamo ilaa dadka kama weyneen ku toosinaya seef. Marka waa lagula talinayaa talooyinka qaar ka mid ah ducada u dambaysiinaya ku soo horumarinaya. Talooyinka kuu soo horumarinayo waxaa aan ku dhisayaa midda hore, marka hore cabsida ilaahay subxaanah wa tacaala, balanqaada haysata oo ilaahay ah, maaha sheekh xasan, maaha shacabka, shacabka iyo sheekh xasan iyo culummada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka oo dhan waxaa ka weyn ilaahay subxaanah wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum, waa balanqaad ahlu liimaan ula hadlay oo adiga iyo aniga aan ka mid nahay wiyo adiga hadda mas-uuliyadu ilaahay subxaanah wa tacaala kuu dhiibay, in tansuru llah yansurkum, diinta ilaahay haddaad garab u noqoto ilaaha garab u noqonaya. Khaldaadka ay sameeyeen madaxdii hore waxay ahayd mar alla markii doorashada ay dhammaato isla markiiba waxay aadayeen Addis Ababa, adiga doorashada kuu dhammaatay waxaan rajaynayaa dad kugu wareegsana culummada inay ku xusuusiyaan markiiba ilaahay xaggiisa aad, ilaahay xaggiisa aad, ilaahay xaggiisa aad, laba rakaca tuko, salaatu shukr tuko, alxamdu lilaah, marna waxaa lagu dhiibay waa nicma, marna waa naqma. Waa nicma waxaa ula jeedaa waa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu gacan ku geliyay awood 12 milyoon oo Soomaali ah oo dibadda iyo gudaha ku dhiban ayaa gacantu ku geliyay. Waa nicmadii aad ku shaqaysan lahayd jannada, marna waa naqma cuquubay kugu noqon kartaa oo cadaab aad ku mutaysanaysa wixiiba gacanta ku haysataa bilowey kuu tahay. Gargaarka ilaahay, garabka ilaahay haddaad inaa hesho, diinta ilaahay garab u noqo, ilaahay diintiisa waa dayacaada. Sayidna Cuhmaan wuxuu yidhi sultaan, sultaanka waxa loo jeeda qofka madaxa ah ee awood leh, awood ciidan leh, wuxuu bedeli karaa waxaan qur-aanka bedeli kara. Xikmadu waa hadalkaasi, waxaa loola jeedaa qur-aanka keligiisa ma shaqaynaya hadduusan lahayn cid dhaqan gelinayso. Marka adiga kitaabka ilaahay 114 aayadooda ku sugayso inaad dhaqan geliso, raggii kaa horeeyay, madaxdii kaa horeysay waxna way ku fashilmeen, waxna way ku guulaysteen. Koox tiim xulo oo fadhiisata marka ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku gargaaraya. Aayaddu waxay leedahay in tansuru llah yansurkum wayuthabit aqdaamakum, ilaahay uu diintuu kugu sugayaa ma leexleexanaysa, qof toosan oo ilaahay uu jecliyaad noqonaysaa, ilaahay isku xir. Talooyinku waxaa kaloo ka mid ah dadkaas ku wareejinaysid saddex midkood ha ahaado, waa taas intaan u gudbin Soomaaliya dhib ayay ku jirtaa aan dhahnay, dhibka kii ka bixin lahaa noqo. Waa xusuustaa 4 sano ka hor madaxweyne xasan sheekh oo isagana aan ku mahadinayno sida sharafta badan ee amaanada ku jirta uu kugu wareejiyey kursigii loo dhiibtay, ilaahay u dhiibay, shacabkana u dhiibtay si ilaahay subxaanah wa tacaala, maadaama ummadda ay dhiban tahay ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka fii suurati talaaq, suuradan madaxweyne farmaajo iyo tiimka la shaqayn doona ama tiimka aada xulan doonto oo tiim khayr badan
oo alla ka cabsi ku jirto, ammaano ku jirto, oo aqoon leh, oo lagu soo dooran reer hebelnimo, laakiin lagu soo doortay alla ka cabsi iyo ammaano iyo khibrad iyo aqoon, waana ballanqaaday lagaana sugaayo. Hadallada waxaa ku jirta nin jacaysi iyo dad kala sooc laguma arki doono. Waxaan rajaynayaa taas ayaad ka dhamaynaysid. Tiimkaasi iyo adiga, ilaah qur-aanku wuxuu ku leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Aayaddaasi iyo aayadaha ku xiga ayaa kugu filan suuraddaasi habeen walbo inaad doorato culammada qof ka mid ah haddaad samaysa habeen walbo. Sayyidina Cumar ibn Cabdicaziiz waa amiir, wuxuu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa ayaa la yidhi, habeen walbo nin sheekh ayaa u imaan jiray ama culamaa u imaan jirtay, laba shay kaliya kala hadli jireen. maalintaasi wuxuu qabtay, maxaa u hirgelin iyo aakhira xusuusin jireen. aakhira xusuugeysa, safaraad u socotaa, beri waa daman kartaa, maxaa loo hortegeysaa ilaahi subxaana watacaala. awowihiisa wadadeedu raacay Cumar bin Khataab oo dhihi jiray mar kasta oo shacabka ah xukumaya maalo walba waxaa hor imaanaysa hal su-aal oo ah ilaahi uu leeyahay arrintan maxaad ka qabatay, oo ku weydiinaya su-aashaas. haddaad ilaahay ka cabsato, man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, ilaahay wuxuu ku furayaa albaabada. wayarzuqhu min xayth laa yaxtasib, waa barakaad ilaahay, meel aadan filayn waxaad arkaysaa Soomaali oo janna noqota, cid kale ma u baahna. khaldaadkay sameeyeen madaxdii hore ha ku dhicin. madaxdii hore waxay ajnabi ay aadeen, adiga ajnabi ha aadin, ilaahay iyo shacabkaaga aad, waad arki doontaa natiijada. wallaahi waxaa kuu soo baxaysa natiijo ruux kale aanan helin, laakiin ku dhiiro oo keliya. ma ku dhiiran kartaa ilaahay iyo shacabkaaga keliya inaad u noqoto? ha aadin ajnabi. wixii siyaasa dawliya ah oo siyaasadaha caalamiga ah, adoo khubarada siyaasadaha caalamiga la tashanayo, culumaa u shariicana mar kasta ku dhinac socdo, tashiga badi. wayarsuqu min xayu laa yaxtasib, meel aadan filayn ilaahi subxaana watacaala albaabada dhan u furaya. waman yatawakkal cala allaahi fahuwa xasbu, ilaahay wuxuu yidhi qofka ilaahay tala saarta ilaaha ku filan, cid kale tala saaran dadaa ku fashil may orin, dadaa cid kale tala saartay way fashilmeen. duruus inay ku siiyaan waayo dadkaas, hadday daacaddii inay ku yimaadaan ay ku dhahaan niyo cid kale ha aadin, niyo ansaababa ha aadin, niyo ilaah xaggiisa aadin, laba rakac tuko hadaada weli tukan, ducayso, ilaahay soo xusuuso, ilaah gacanta ku dilay berinuu kaa qaadaya sida kuwii kaaga horreeyay loogu qaaday oo kale. waxay heleen ummadda xisaabinaysa, greedka waxaa bixinaya ummadda iyo ilaahay subxaana watacaala, ilaah hor bixinaya. dhegeysa aayadda, waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun, shaqo qabta oo dhaha ilaahay shaqadiina waxaa indhaha ku hayo natiijadeeda arkaayo ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. rasuulkuna waa loo sheegaya ummaddiisa xaaladay ku jiraan, ilaahay baa gaarsiinayo, ilaahay ma u jeedaa waxaad qabanayso, dadkana shacabku markaatay ka noqonaya. wax yar muddo yar aad joogtay, shaqo fiican aad qabatay, aa ummadda waxay abaalmarin ay kaaga dhigeen 4 sano na ogaan, ummaddaas marka maxay xaq u leedahay? waxay xaq u leedahay inaad u hagar baxdo, inaadan seexan. Cumar ma noqon kartaa su-aashaas aniga ii taagan? waxaananaa socon karaa faraa ii taagan ay dhahaa, ani farta ii taagan taa waxa waaye farmaajo cumar ma noqon kartaa? cumar daraasay, cumar ibn khataab daraasay, ma seexan jirin habeenkii sababtoo ah hooyooyinka iyo caruurtooda oo gaajaysan uu ka seexan waayo? tala ah yaa isku wareejinaysaa? madaxweyne kasta si kor iyo si hoos si hoosaa ula hadla, oo anigaa ku jira dadkii la hadlayo, madaxweyne madaxweyneyaasha ka mid ahaa annagoo 7 qof ah 2 saacan la fadhina, maxaad u baahan tahay inaan kula talinaan rabnaa? volunteera kuu keenaa bishiiba mid kuu shaqeeya, volunteer hal bilood sanadkiiba hal bil, xafiiskaaga inaan kaaga shaqeyno oo lacagna aanan ka qaadan,
qof walba khibrad buu leeyahay uu kugu deeqaan diyaar u nahay dadkeen qurbaha joogo adigana qurbaha ka tagin oo waxna ku weydiisadeen shaqo qaranaan ka dhiganayna qof walba biluu soo baxaya aniga shaxaasan ugu horeeya khibraddayda qawaaniinta caalamka iyo shareecada islaamka iyo nidaamka socdaalka immigration iyo wixii diin i baray oo afartan sano aan daaci ku ahaa khibrad ahaan ayaan kugu deeqayaa waxaa kaloo imaanaya nin kaloo injineer ah nin kaloo siyaasadda soo bartay nin kaloo cilmiga dhaqaalaha soo bartay team volunteerska coordinate gareeya u samee budget ha loo sameeyo qurbaha ay kaalmeynayaan mashruuca oo milatariga oo aada rabto dadka oo dhanna ay kaa sugayaan in milatari madax bannaan ee awood leh iyo ciidan guud oo madax bannaan oo isugu jira poliiska iyo mid nabad sugidda oo hufan oo aan ahayn nabad sugidda maanta jirta waa ay tahay nabad sugid alla kacabsi iyo ummad u dhibrin iyo waddan u nax oo madax bannaan oo aan ku xirnaan intelligensiga caalamiga inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa ducada ka hor saddex hal dooro sheekadaama si fiican u dhegeyso saddex hal dooro waad guulaysanaysaa la taliyaashaa nin madaxa aa saddex shaqaale a hal su-aal weydiiyey saddexdooda mid buu doortay ninkan madaxba ah u daysan adig ka weynow inaad ka duwanaata kaa cabsanayaa fiir wuxuu sameeyey saddex shaqaale ayaa mid wuxuu weydi saddexdooda wuxuu dhahay su-aalaha idin weydiinaya idin jawaaba kuwa laba saddexa u kala bixinaya kii kuwaad wuxuu weydiiyey laba laba lagu daray shan soo ma aha ulahay waa shaqaa waa madaxda adoo kale iyo la taliyaashaada iyo dadkii kaa hor shaqaynaya ninkii wuxuu dhahay mudane madaxweyne wuxuu dhahay laba lagu daray waa afar waa runtaa ulahay waa shan laba laba lagu daray waa shan waa runtaa wuxuu dhahay xaggii ii istaag kii ku xig wuxuu dhahay yaabaa ku xig laba laba lagu daray shan soo ma ah buu dhahay ninkii madaxweynaha ninkii u shaqaynaya wuxuu yidhi ka hor shaqaynaya mudane laba laba lagu daray waa shan haddii hal la raacsiyo dhahay wuxuu yidhi xaggii ii istaag kii saddexaad aa wuxuu yidhi laba laba lagu daray shan soo ma ah kii saddexaad wuxuu dhahay mudan madaxweyne laba laba lagu daray shan maa buu dhahay waa khalad waa afar buu dhahay subaxdii soo socotay shaqada marka laisugu yimid waxaa la arkay labadii hore oo shaqaynayso iyo kii saddexaad oo la waayey ninkii ku xiga madaxweynaha u yimid wuxuu dhahay hebel wallaahi maxaa dhacay labadiina ilaa uu ag joogay wuxuu dhahay labadiina kii koowaad iyo kii labaad bay kula joogaan wuxuu dhahay kii koowaad wuxuu dhahay kii koowaad waa haahle af soomaaliyan isticmaalaya haahle macnaha wax walboo khalad ah waan camleynaya waa kaan u baahan nahay u dhahay aan ku shaqaysan kara oo damiir aan lahayn kan labaad uu dhahay waxaan u joojiyey waa munaafiq uu dhahay haallaha koowaad iyo kii dambe u dhexeeyo u dhahay sababta wuxuu dhahay haa laba laba lagu daray waa shan waa bains uu dhahay haddana marka wuxuu sii raaciyey haddii hal lagu daro marka waa munaafiqiyey dadka munaafiqiinta u baahan nahay uu dhahay oo noocaas oo kale ah kan kale aawu u dhahay waa waayo wuxuu dhahay waa eriy u dhahay sababtaa runtu uu ii sheegay u dhahay annaga waqtiyadan wax runta noo sheega ma jecli madaxweyne farmaajo sheekadaasa ku hortaal waxaan ku dhahay saddex laba dooro labada hore ha dooran kan koowaad iyo ka labaad hadday kugu wareegsan yihiin intaysan kuu imaan kala baro hadda dadka haddaad ka dareento haahle iyo mid haahle inuu ku dhaho raba inuu kuu munaafiqeeyo labadaasi waxa kugu wareegsan ka saar
waxaa doortaa oo keliya mid runta kuu sheegaya. Haddaad taabnada ku dhahayo si fiican usluub ah kuu dhahayo, madaxweynow waxaan sax maha. Safraada inaa aado meel waxaa arkay xal shay lagu soo qoray safaradaada dhan wada yareen, ninaan saaxiib nahay oo maxamed bare la yidhahda waxuu kuusoo diray fariin. Fariinaan marka hore kuusoo diray oo qoraal ah, isagana fariin kale kuusoo diray ku dhahayo shaqo fiicanaa qabatay markaa safraysay, sidii isi ka fiican ummadda lacagteeda u siib garay, ummadda waa gaajaysan tahay, safaradaada yaray buu ku dhahay. Marka markaa bixis la tasho dadkaada. Markaa anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka inaad dhegaysato. Sayidna Cumar hal saacaad uu taagnaa, waayeel 70 jir ah uu hal saac dhegaysanayay, ilaa qof uu yidhi madaxweynaha waddadaad ku haysay, qofti waayeel kula hadlaya, waddadaad ku haysay muddo saacad ah inaad u dhimrisay ahayd, wuxuu ku qaylinayaa hooyadii, qoraxdana way kululeen. Maha u dhahay Sayidna Cumar u dhahay farax ka qaad. Maamadaas waxay ahayd maamaday kusoo degtay suuratu Mujaadila. Wuxuu dhahay ilaaha dhegaysta oo fooqa 7 samaawaad ka dhegaysta, Cumar wuxuu yahay madaxweynaha dadka u dhegaysta. Waa in shacabka u samayso waa usbuuc bishii, haddaad usbuuci kali karin bishii hal maalin oo la yidhaahdo maalinta shacab. Maalintaasoo dhan subaxdii waa soo fadhiisanaysaa ilaa maqrib 2 saac ku shaqaysanaynaa. Shaqaalaad noo tahay inaad saas u fikirto. Waa adiga shaqaalaad noo tahay, annaga boos ku ah, shacabka boos ku ah, madax ku ah. Haddaad saas ku fikirin oo aad isku malayso sacabkii aad ka sarayso dad meel qaladaad fadhisaa, waxaad ku fikiraysaa shacabka boos inay ku yihiin. Waxaasoo dhanna waad daraasaysaa, nin cilmi lahaa tahay oo khibrad leh oo shaqooyinkaan already shaqo fiican soo qabtay. Anaga waxaan ka mid ahayn mashaxasun ka mid ahaa dadkii dhoorkii ku dhahaa oo meeshaas maalintii mowqifka aad qaadatay Minneapolis intaasoo kun isku keenay. Hadalkeena wuxuu ahaa xaqa inaad taageerno, xaqad ku taagno. Waa wax maanta dadkii kugu doorteen hasbedelin. Sayid Xasan al-Banna nin la yidhaahdo imaam wuxuu yidhi naxnu qawmun laa natagayr, waxaana dadka xaqa ku taagan duruuf kastoo timaado isma bedelno, lacag iyo adduunyo nama bedesho dhahay iyo dana khaasa. Todoba dardaaran oo halhal aan ku sheegayo oo ducadii ku xigta markaas. Kow, shareecada islaamka si aad u hesho raxmada ilaahay subxaana wa tacaala. Shareecada islaamka ee dastuurka ku qoran iyadoo markaasi wixii waaqaca ah oo shareecada hoos keenaya qawaaniinta caalamiga oo dhan, dad khubaro ah oo shareecadiina bartay, qawaaniinta caalamiga bartay oo guddaa inaad xulato muddo aad siiso, muddadaas ay ku diyaariyaan nidaam dhammaystiran oo shareecada islaamka ama dastuurka waafaqsan oo hay-adaha guud ahaan principles of the laws ah oo hay-adahoo dhan iyo waddanko dhan ay ku shaqeynayaan. Waa shaqo adag, waa wax laga gaabiyey kuwii hore ka gaabeen madaxdii hore. Nidaam shareecada hoos imaanayo markaad samayso oo dastuurkaas shareecada tilmaamaya aad fuliso, ilaah arrimaha kuu saaraya. Laba, inaad ka dhamayso dhammaan balamada aad qaaday markaad kambeynka samaynaysay. Balamadaasi oo ugu horeyso in ciidamo qaran aad dhisayso. Ciidamo qaran waa kusoo xilnaa magaca aad isticmaasha. Annaga qurbaha ku taageerayna oo kugu taageerayna taas. Waxa ugu weyn oo ciidamo qaran u baahan waa dhaqaale. Dhaqaale madax banaan waayo, hadduu shisheeye dhaqaalaha ku siinaya shisheeyahaasa ku lahaaraya ciidamahaasa shisheeyaha leh. Waa ognahay inay Soomaaliya ay joogaan boqolaal Soomaali ah oo laga biilo waddamo kale si toos ah. Waddamadaas may u shaqeeyaan mise shacabka Soomaaliya u shaqeeyaan? Tabcan waddamadaasay u shaqeeyaan. Xilmada ayaa jirta oo dhahayso maaragtay Soomaaliya af wax cunay xisho. Xidmad kala jirto oo carabi ah, ana qof walba qofku quudiyo ayaa amraya uu amarkiisa ku shaqeynayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed reer Minnesota iyo gobolada oo dhan
iyo qurbaha meelaha jooga waxaan diyaar u yihiin inaan ku kaalmayno. Qorshe waxaan qoray oo aan dhahayo qorshaha qurbaha ee dhisadda ciidamo qaran laga kaalmeynayo madaxweyne farmaajo, qorshahaasoo ah 100,000 ayaa ku nool gobolka Minnesota. Anaga reer Minnesota aan ka hadli karnaa maadaama intaan ku nool nahay. 100,000 30,000 oo ka mid ah in qof walba bil walba $100 uu bixiyo waxay noqonaysaa 3 million. Qorshayaasha military oo Soomaaliya oo qoro waxaa ka mid ah in 10,000 oo ciidan ah 3 million ay masruufto. Ana mushaharkooda keliya $300 askari. 10,000 oo ciidan aan kafaala qaadi karnaa reer Minnesota. 30,000 oo ka mid ah haddii xafiis aad u samayso iyo xafiis Minnesota ku yaalla oo wada shaqeynayo, lacagtaas waxay noqonaysaa Rwanda 3 jeer u tagay safar oo dowladdii hore ee mas-uulka ahayd khibrad dadka aqoonyahanka inay kasoo kororsadaan sida Rwandaha dibadda jooga ay u dhiseen waddankooda. Rwandaha dibadda jooga ayaa Rwanda dhisay. Soomaalida dibadda joogta Soomaaliya way dhisi karaan. Reer Minnesota 10,000 oo ciidan aan kafaala qaadi karnaa. Marka mashruuca kafaala qaadista ciidamada samee waa taas waxaa ka mid ah banaqaadyada. 3, garsoor adag oo nidaamsan samee. Labadii dowlad horeyso way ku fashilmeen. Dad ay weydii waxay dhaheen farmaajo maxaa loo doortay? Farmaajo waxaan dhahay 2 kooxaa doortay. Shacab ku abaalmariyey wanaagii muddada yareed uu joogay uu qabtay iyo waxaa doortay koox ka caraysan madaxweynihii Shariif, madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan si wax u maamulay. Marka maxaa lagaa rabaa? Duruus inaad ka qaadato taas oo dadkan ku doortay oo faraha badan. Doorasho dad banay ahayd waa run, laakiin Ilaahay hadduu nolol noloshu noo barakeeyo waxaad arki doontaa hadda 40 sano aad dadka waxay rabaan 270,000 dadka mishigood way dheer yahay, wax badanay kaa filayaan, laakiin 270,000 haddaad soo gaarsiiso oo ay ugu weyn tahay hal keliya hal qodob bis oo ah karaamadii Soomaaliya soo celin. Qofkii Soomaaliya ah karaamo ma laha, noo soo celin kartaa qofkii karaamadiisa. Garsoor adag oo madax banaan waxaa lagu samayn karaa dastuurkii already uu bilaabay qaabka garsoorka Soomaaliya oo ah mid madax banaan inuu noqdo. Qaabkaasi muraajac lagu sameeyo oo dad khubara ah oo culumaa shariica, culumada shariicada bartay, qawaaniintan wax ka bartay, inaad martiqaado oo muraajac lagu sameeyo heykalka garsoorka oo Soomaaliya ee madax banaan oo cidna hoos imaanayna oo madax banaan oo cid kasta soo hortaagi karo madax maxkamadda inaad tan ugu sarayso. Adoo dhisaayo maxkamadda dastuuriga oo ay ku fashilmeen kuwii ka horreeyay inay dhisaan, dastuurka khaladaad ayaa ku jira in la saxo u baahan. Khaladaadkaasna muraajaca lagu sameeyo intaan afti la qaadin, cadaaladda ka mid tahay. 4, inaad doorato prime minister oo leh 5 sifo. 1, ammaan. Nabi Yuusuf wuxuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa fi suuratu Yuusuf dib u akhri markuu ka sheekeynayay qabashada jagadii iyadoo baahi jirta, baahidaas oo ah khatar, abaar iyo wax haddana haysto kale. Suuradaas uu muraajacay waa prime minister soo socdo. Marka qaabka dambe wuxuu leeyahay idooro boqorow, aniga waxaad igu dooranaysaa inii xafiidun caliim. Xafiid an caliim, xafiid waxa weeyaan ammaanaan haynayaa, corrupted ma yihiin, musuqmaasuq ma samaynayo, dadka eexmi ku kala dooranayo wax ma xadayo, way igu aamini kartaa booska oo ah dhaqaalaha sida loo maareeyo ummadda loo badbaadin lahaa, isla markaasna caliim khibrad ma u leeyahay hawsha. Marka qof hawshana aqoon u leh, ammaano leh. 1, ammaano. 2, hawsha cilmi ama khibrad u leh. 3, 4.5 aan ku imaanay waa ogahay, way adkaanaysaa. Laakiin qofka ma qaban karaa in la fiiriyo oo yuu yahay aan loo fiirin. 3,
مدة أفراد مدة أفراد طلعوا مكوين تش طلعوا سبعة طلع شعبة ميديا هذا واستعمال سوشيال ميديا مدحوينهم وهذا وضعك مريكة وأتقان وأدينا عاد كتب تويتر بقى واستعماله مركب حالة جربة إن سوشيال ميديا استعمالش أما فيسبوك أما تويتر كأكلة ضدنا وكيل كابر نخدع أو شعب كتلويدي يا دم ليسان يا دم ليسان باهين هذا يكون جرتوا دولة يا هو جامعة حكومة عصو حكومة حلوج إذا برايم مينستر يا مقنكر مركا بدك كلا طالعين كوي ما دوا بدك أفراد بدك شراب بدك شراب هيستوري جيسا قف ضدك يا سفرت كوفيق كريم إنه قربت قوية أما عدين عاد يسموهين قف نوع سكراء أو على وضم هذا كان سفر مدرس سفر استعمل حمله قف هيستوري جيسا نظيفة أو عند عن وضم أو شعبك أي كتلة بحيان وكريم وحاسسون هيا برايم مينيسيس كهرونا ميلا لغسو وفرت المغسو ميلا لغسو ديرايين فريما روحنا قنقر هذه شعبك هكوشان يا دين قدر كشنال قدر دارك 4.5 هاو دميسو مامر كار مشروع باب انت 4.5 حدا بلو صوتا دستور كل كسور جيدا 4.5 دستور كل حلاتك وده سمينيه 4.5 دستور كل كسور جيدا شريعة دستور كل كورو كسور جيدا الناس السواسية كالاسنان المشت دستور كل حلاتك وده سمينيه سيدا شنلادا افكار وقالة ادعيت كسر عيسى مالا هذا تا أقول لك ستو هيستوريات سامي سي الدنيا آخر واليبان إسا لح دد جد أنا دد جسو لب جودي جودي قرار يدوه شيسينا أو دد أصحح شيء كشف أي سوماري إن دبلا ولا لايو وحبا نعاي ولا دواعية دواعية لا ديره أفرت عن صنع أنا أقول لك ستو أب قدو بيسو أب ندامسو أو دقيسو لحد البلاد واحد جود جلس إسماعيل عين جود جلابا جود جلاب دجال في مصر ماسك ملايين دولار أيادات بحيي يبغى ضط يجاديسين الجاجل الأرض من حولهن الجاجل الأرض من عيا ضط كاسي أنا وحام إلهي سبحانه وتعالى أركيا إن عقوبة امتحان كوه واحد نعيد دورشة لا واحد كسب حي صوبتها سدين ملايين دولار لوجو بحكا دورشة في مصر ماسك يبغى روح الصومالي للموادن كا وقاتلوا اللي معاي عقوبة سقط تضوّر مدة تضوّر دراسة ما يسوى National Day of دعاء التوبة ما لين يراد ما لين الدعاء إيه ما لين التوبة ما لين تاسي الصومالي من ملك استعجوت أنا قريب من الصوت وكلا إذا كوجوم دشوا قرنا دكتور جوجا هرجيس دكتور جوجا كسواي دكتور جوجا قروه دكتور جوجا بيدابا ماركا ملكستو ما أنت هسه حلقة سمعنا يا دعاء يا توبة إلها متوبة كلينا واحد على واحد دب الجوني قفل بو أك إنه قف نعو عي قف كسدون نور هاد دب داخل ويدستو هاد واحد كقاتل وحيس هوا عليه ما حوينا حسن واقع عصنا National Day of دعاء أنا جا إني اللي رأوا بروفيسور بشير أو جوجا كينيا مشروع عاصل أصلا وضني مجازين هالكل ربي لكن حفيز كم هذا حسب أو شيء وعنا هذا National Day of دعاء زمان بقول اللحن العلماء أصلا لو مرتقى ذي والقطب كان واهي المامي والدردارك سر وصير عينا يا بقول اللحن العلماء أصلا لو مرتقى ذي كم ذها وحل أولى لنا هي ربك الشباب تاسنا ما يشد تبغى شيء سين كان ربعنا نحب دريو تبغى شيء سين تبغى كلا زمان أيوه وحرمنا عدك استو إن أنا لقيتني الشباب حتى يكون جرا الله طل برامج شخص مني القراءة وأدير كرتو وأدار تنفوس أدير كرو قراءة كاتي لحي تون بيجو كتبيا أو أه قابك لو حالنا يف نبك على الشباب إذا لو مرة يودي موديل أوف عبد الله بن عباس ده قال كل يوم حالين كرو أنت طلبنا مشروع هذا الحساب مشروع سياسي يعني قريب مشروع هذا شعب كأجل التشو سيد ضد كان لو واجهان وضد كاني وعروف تاني وأنا لا يردن بقرار كم ده ولا سوء علي كمان كنا سوء علين كرا وحي صهر ربنا لا سوء علين كرا وحي واحد جديد
ummadda waa tashanayna marka waxa ka samayn lahayn nolol ma qalinayo cid kale dibadda inay talana siiso mashruucoodu kuma fulinayaan anaga ummaddeenna kuma baabinayaan doroonis ummaddeenna xooleen laguma baabinayo talada anaga naga qaado waxaan ku soo gabagabeynayaa soomaali badan waxay kaa sugaysaa in deriska oo soomaalida oo dowladda soomaaliya ama shacabka soomaaliya siyaasaddeena soomaaliya ee faraha kala baxa marka laga reebo dowladda jabuuti oo marna ah dowlad walaalaheenna ah oo shacab soomaali ah wixii khaas oo naga dhexeenay iyagii anaga anagay noo taallaa laakiin deriska oo si toos ah inaan ku sheegna ay mudantaa oo ah ethoobiya iyo kenya faragelinta siyaasadeed soomaaliya inay faraha kala baxaan faragelintaas oo khatar gelisay adiga inugu doorto oo adiga laftigaada ka dacwoonaysa aad lahayd dad wafdiga tagay xitaa aan la socon say u maamulaan doorashada soomaaliya waana khatar waa faragelin madaxbanaanida soomaaliya oo aan ciddaama aan dooran karin oo naloo doorayo laakiin waxaa ku timid aayaddan aan rabo inaan kusoo gudgabeeyo aayad cajiib badan halhays aan rabo inaan ka dhigto laakiin waa hilmaam wajita calaa qadarin yaa muusa qadaraa ku timid farmaajo qorshaha dadka u degsanaa kuma jirin adag inaad timaado sababtoo awoodaha iyo lacagaha faraha badan la bixiyey ana cid gooni kuma fiiqayo laakiin qof walba laanta waxaa ugu booreed qof kale laakiin ilaahay subxaana wa tacala qadarkiisa waa gooni waxaa dhacday sheekadii ninkii xaakimka ahaa oo nin diil ku xukunaa markasta warqaddu saxiixay waxaa ku qorneed an yuqtal warqad inuu ku qoray ahayd markasta wuxuu ku qoraya an yutlaq hala soo daayo markii lagu soo celiyo warqadda waa qaladay waxay ahayd inaad ku qorto an yuqtal amiirkii warqadii uu jexjeexayaa warqadkaa loo dhiibayaa uu boobsiinaya wuxuu ku qoraya an yutlaq hala soo daayo markii warqadda la geeyey waa la soo celiyaa haddana amiir maxaa dhacay warqaddu ma aragta waxaa ku qortay ma aqrisa markaasuu dhaha hala dilaa dhahay fiir waxaa ku qoran ma diri karo adaa saxiixay an yutlaq saddex jeer ku soo laabatay markii saddexaad waxuu dhahay waxaan aniga ma watee qadar ilaahay waa idinka sii daaya qadar ilaaha ku timi ilaahay subxaana wa tacaala ducadi mark qodobadaas iyo talooyinkaasi ilaah ku waafajiyo allahuma amiin ilaah ha ku xifdiyo wixii naftaada khatar ku ah mustaqbalkaada khatar ku ah ilaa soomaaliyaad ku taagan tahay joogistaada khatar ku ah ilaah kaa qabto indhahaaga ilaahay ha jeclaysay kitaabka qur-aanka dhegahaaga qur-aanka baqalkiisa ilaahay ha jeclaysay carabkaaga dikriga ilaahay ha jeclaysay xubnahaaga kitaabka iyo sunnada raacitaankiisa ilaahay ha waafajiyo ummaddaasi kii u shaqeeya oo u adeega kan yar kan weyn kan dhibaataysan kan wax haysta aan kala soo celin ilaah kaa yeelo midaa seexan ilaa qof soomaali u gaajaysan yahay oo hoy aan haysan xali waxaa la soo geliyay kule waa arkaysay niman dhalinyaro ah oo darbijiif ah oo dhahayaan farmaajo hana loo geeyo maya midaa wuxuu leeyahay farmaajo ii geeya ilmo kala la socdaan anagaa ku geynayno farmaajo ii geeya anagaa ku geynayno farmaajo ii geeya wiilashaasi saddex ma haystaan waxay cunaana ma haystaan aday kaa sugaayaan meelay seexdaana ma haystaan waa hoy aday kaa sugaayaan mustaqbalna ma haystaan waxbarasho loo sameeyo waa qurbaan diyaaru kuu yahay waalidii cabdiqaasim waa loo helnaa ummadoo dhan laantana kacsanay ma adeegso waxaana seesannahay haddana isticmaal ummadoo dhan markii la dooranayo nasiib dara muusa ka faa'idaysa haddana lagu waxbaasisay ummad miskiin ah oo nadiif ah aad ka dhalatay oo jecel inay dowlad noqdaan oo daalay naga faa'idayso naga faa'idayso naga faa'idayso wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.